السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الكسور دوادا برامج قاران كويجي مناسبة دو بلارن أو لغو تاغيري دولد قبليد كغال مدوك استيد وكاد عادي ودن كان أستراليا مناسبة دانا يا لغو قبتي مغالا دا ملبورن ودن كان أستراليا مناسبة دانا يا وحا سوق من قابية جالد جالية دا صمالي دا يكسو جيدو غال مدوك مرت شرفتان غالا سوق قيب قشي حفلة دان وقد بالدغينو غال مدوك استيد ايا وحان شعلا امركو كوباد انا دن كسو دوويو xafladan sharaf leh oo nagu tala galnay caawina ugu dabaaldegno galmudug state isla markaasna waxaan mar labaad idin leeyahay waxaan idin ku soo dhaweeyna waxaan idin ka mahadcelinayaa shakhsiyan anoo ku hadlaya dadkii soo qaban qaabiyay xafladan iyo anoo ku hadlaya on behalf of magaca galmudug state odayaasha culimaawdiinka aqoonyahanada maamooyinka gabdhaha meesha yimid And ladies and gentlemen, السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدي رقم كنوا هانجرتي وحان شعلنا ان نكون بلعبنا هذا قران كريمك اسلام مركزنا ويرو شيخ اسماعيل شيخ علي فليتفضل. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم صدق الله العظيم انا مايكروفون كوغو يرو انجينير عثمان احمد صبريه اوسكار امباليو غلمودوك غدوميا بارلمانكا دولاد فدرالك سوماليد مدن جواري ايغوليس ديغانكا وزيركا كوات وزير كوات مدن الشرماركة يقوليزا وزير دا وحان كلو حان بلي بغادن ادرينا انت كقيب غادتي او يكمي دهاين ومدها ميدوبي ور كمي دوغ افريكا ور قبلات كا ايقد بيلاها عالمي غا لما انتد وحان لين هاي وما تنتين وحالمي إلا بانا وحالمي إلا بانا مقالة عدادة الشعب كيدا سيدا ديرنا يوسو دوين ونمر تقليين waxaan kaloo jeclahay inaan mahad ibogaadin u diro maamuladii hore uga jiray deegaanadaas oo kala ahaayeen ximan iyo xeeb galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca dadaalkii u geysteen dadka beelahaas degan waxaan jeclahay in aan kula dardaarmo dowlad goboleedka galmudug in ay noqdaan kuwa ka soo baxa ballantay qaadeen dib u heshiisiin iyo mashaariic horumarineed dadka ay matalayaan inay ugu dadaalaan كان الشقيان دبوشيسين يدرس هناك إن النقدان دل يدل ضد الرشة سيدو كله ما مول قبل هذا دل ككجرة أنت هذا كله يكو أساس عذاب وحن وسوي جدينا إن رحمر يجا يودول قبل هذا كقل مدك وذا شقيان في عن دبوشيسين إلى أنت حرر كي دستور كدولة فدرال كي سوماليا تاسا كيني كرته taasa keeni karta inaan helno qaran adag waxaan uga baxayaa Soomaaliya ha noolaato dowlad goboleedka galmudug ha noolaato dowlad goboleedyada kalena ha noolaadeen adinkuna noolaada insha allah ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo makarafoonka wakiilka dowlad goboleedka galmudug isla markaasna ah presidentaha diasporada galmudug ee Australia mudane Cabdiqaadir Khaliif Suudi Niniile marka hore waxaa mahadle Ilaahay meeshan soo keenay madashaan caawo quruxda badan marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay meeshan nooc walba ay tahay haday siyaasiyiin tahay odayaal tahay culimoodiin tahay gabdho tahay wiilal tahay dhammaantiin waa maasantihiin waqtigiina qiimaha lahay aad noo soo horteen waad mahadsantihiin waa idinkaga mahad celinaynaa 114 intaba marka waxaan leenahay maamulka cusub hadday yihiin madaxweynaha ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa iyo dhammaan xubnaha kale ee baarlamaanka waxaan leenahay hambalyo waxaa muhiim ah inaad ogaataan wixii ilaahay maartay wixii aad ballan qaad dadka ka ballan qaadeen
هدي وحي ورينينكي بانكو مرقاتي فريو إلهينكو غنكو وغي وحي الله إذن كربا أنا وإذن كفيرين إنا أذن كان وحي الله إذن كربا سيدة إلهينكو وغي أنا ضدت قوش غيسان إن مركة لباد وحان ربا إنا مهيما إن لوم إنا نمهاد عليو دولة فدرالكا oo aan ognahay inay waqti badan qarash badan energy badan ku bixisay dhismaha iyo taagitaanka maamulka galmudug sidaas daraadeed waxaan leenahay waa mahadsantihiin haddii madaxweynaha tihiin raisul wasaarihiisa wasiirada gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhamaan xubnaha dhan ee dawladda ee si gaar ah waxaan ugu sii mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha ee gudiga farsamada iyo beeshi ayaduna ma artay fadhiga bixisay waxaan leeyahay dhamaan waa mahadsantihiin waxaan u taageerinaa dawladda oo laga rabaa maamulka cusub ee la magacaabay inuusan noqon maamul ku bilowda marxalad muran iyo isqabqabsi iyo hadba in cid kale ay isfaham dhaan ay ka dhacdo mid loo isticmaalo qaranka soomaaliyeed in lagu dumiyo waxaan doonaynaa inuu yahay qaranka wixii aan ku lahayna inuu nooga qaado waxa ay xaq loogu leeyihin aan ogolaano oo aan wax ka socodsiino maamulka dawladda ee qaranka la ogaado geedka markaad harsanaysid haddii laanu jaban tahay still waa harsan kartaa laakiin salka marka ka goyso laanku anfacaysaa ma jirto soo maamul goboleedyadu waxaa la rabaa inay ogaadaan inay yihiin laamihii geedka haddii salka ka jaraana inaysan meel ay cuskanayaan inaysan jirin dawladda ee federaalka laftirkeeda waxaa laga rabaa waa ognahay maamulo badan ee dhistay sidii loo malinayo horumar uma samayn waxaa laga rabaa waxa dhisitaanka waa ku dadaalaan waqtiga ku bixiyaan inay sida ay u hirgeli lahaayeen ay ka shaqeeyaan ama marka horeba ha ka sii fiirsadeen sida u hirgeli lahaayeen waxaad adigu maanta samaysid berito waa inaad ku xisaabtantaa maamulkan dhisitaankiisu maahan inaad maanta keliya inta dhisid aad isaga tegtid waxaa laga rabaa inay daba socdaan cunugii haddow dhashay adoo iskuul geyn kaa rabaa adoo wuxuu kaa rabaa inaad u labistid adoo kaa rabaa dadka inuu dadka sida u dhexgeli lahay aad bartid waxaa laga rabaa waxaan leenahay maamulkaas waa dhisteen in aad ka mira dhalisaan ood caawisaan wax uu haystaa ma leh cidna uma maqna ceelna uma qodna waa intaas kadib waxaan leeyahay marti sharaftu waa mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba thank you soomaaliya ha noolaato maamulka galmudug ha noolaado mudanayaal adinkuna noolaada caawa waxaa sharaf inoo ah inaan halkan isugu imaano si aan u muujino dareenkayaga ku aadan guulaha siyaasadeed ee la taaban karo ee ka soo cusboonaaday soomaaliya waayahan dambe waxaa dhismayey maamul goboleedyaha dhismayey dhammaantood waxaa weeye waa guulo siyaasadeed oo horey loo qaaday midda hadda u dambaysay aan u dabaal degaynana oo aan ku faraxsannahay inay guulaysatana waxaa weeye waa galmudug intii ka soo shaqaysay dowladda federaalku meel gaarka waxgaradka soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaan garab taagannahay ma rabo in wax ku kooban intaa iyada inaan ka hadlo meelo badan baa la taataabtay waxaan rabaa xaaladda soomaaliya hadda ay ku sugan tahay inaan cabbiro haddaan nahay soomaali macnaha waxbaan eedaynaa laakiin waxaan eedaynayno macnaha ma cabbirno oo si qoto dheer uma aan fiirino madaxda soomaaliyeed hadday yihiin kuwa federaalka oo la doortay oo xilka loo dhiibay waxyaabaha inta badan keena inay horey u dhaqaaqi waayaan waxaa weeye waxay la mid yihiin gaari inta matoorkii laga baxshay taayaradii laga baxshay batarigii meel la dhigay la yidhi dhaqaaq oo loo diiday misana baartiskay u baahnaayeen inay raadsadaan macnaha dowlad waxay ku dhaqaaqdaa waxaa weeye waa dhaqaale haddii dhaqaalihii ay ku dhaqaaqi lahayd loo diiday oo loo diiday macnaha dhulkii soomaaliyeed sidii ay ku wada gaari lahayd loo diiday oo dad local elitisa la sameeyey oo loo sameeyey oo keliya inay advance gareeyaan danaan ahayn middii caamka ahayd waa su-aalay dawladda goor bay dhaqaaqaysaa waxaan rabaa inaan u hamballeeyo marka ugu horeysa madaxda dowladda soomaaliyeed ee federaaliga marka koowaad marka labaad madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood madaxdooda inaan u hambalyay
waxa kale oo aan hambalyeynaya caawa oo halkan aan isugu nimiday gobol kamida oo infantry hadda la aasaasay oo dhalinyar eliraho galmudug state of somalia oo aniga laftigeygu aan ka yimid markii hore madaxda cusub ee loo doortana hambalyeeyaan u diray halkan waxaan kale oo intaa ku darayaa iyadana Soomaaliya 25 sano ka bacdi inay u muuqato in dadka Soomaalida ay garteen dhammaantood in aysan kala duwanayn magacyadana aysan kala lahayn waxaan taa idin daliila waanu isqabnaa waa isguursanaa waa isla cayaarta dhaqan cayaaraadka waa isku suyaanu cayaarnaa ilmahaynu kulligood waa siman yihiin ilmaha abti ilmaha eeday ilmaha adeer waaye marka u malay maayo in soomaali ay kala duwan tahay ama qaar gobol gobol leeyahay qaar gobolka leeyahay qaarna gobolka leeyahay anigu u malay maayo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cidii soo diyaarisay ama dadkii kasoo shaqeeyey xafladdan sharafta badan inaan u mahadceliyo mahadoo dhanna ilaahay waa iskale kadibna waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka shaqeeyay wax badan baa laga hadlay ma ku dheeraanayo waxaan rabaa inaan ka hadlo hal shay intaana gelin hambalyada iyo goobaabinta waxaan rabaa responsibility iyo mas'uuliyad marka laga hadlayo taasaan rabaa inaan ka hadlo sideedaba wax alla wixiiba ma taqaanaa mas'uuliyadda haddii si loo guto si fiican wax kastana waa hagaagaya laakiin mas'uuliyadda haddii la gudan waayo waxay noqonaysaa dhibaato mas'uuliyaddaas oo ka bilaabanaysa guryaha oo ka bilaabanaysa qofka shakhsiga naftiisa inuu mas'uul ka yahay markuu mas'uuliyaddaas asaga ku guuleysto inuu u gudbo inuu xaas yeesho caruur yeesho oo diyaariyo marka qof kastoo bini aadan waa mas'uul maaha dadka kaliya la dooranayo qof kasta asaa lafiisa mas'uul u ah markaan eego inta ay gadalmudug samaysay waxaan filayaa inay u dhowdahay cadaaladda markaan leeyahay cadaaladda ay u dhowdahay qofka bini aadamka cadaaladoo dhan ilaahay baa buuxiyo qofka bini aadamka cadaaladiisu sembar waxbaa kala waa nusqaan wey laakiin waxay u dhowdahay cadaalad markaa eegto kuwa kaloo la dhisay markaan example usoo qaato waxaa jiro gobollo la dhisayaa jiro oo ka horreeyay goolmudug waxaa laga bilaabay in madaxweyne la dhiso wasiiro la dhiso aan weli la dhisin muxuu ahaa baarlamaanka maxaa keenay odayaal baa loo yeeray gacantaag baa lagu sameeyey waa la doortay nidaam ma ahayn laakiin aasaaska hoos baa laga bilaabay marka isqabqabsiga waa yaraanaya waxaan filayaa galmudug inay isqabqabsigooda yaraan doono marka dhismaha laga fiirshaa maaha wax la sameeyey galmudug maanta waxaa weeye anigu ku noqon maayo maanta iyo waxaas waxoogaa wax kala xilxanayaa waxa weeye maanta cunug dhashay weeyaan waan la ogtihiin oo deegaankeeda sida haddaaba looga dhawaajiyey waa haba yaraatee marka laga soo bilaabay dowladdii xorriyadda waqtigeeda dhalatay ilaa hadda wax la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha haba yaraatee raadiyo oo bal adinku halnaanaha ka dhigay hal dekad hal airboor hal waddo hal ceel midna ma lahayn marka waxay ka bilaabaysaa meel xoogaa bilow zero ah ayay maanta ka bilaabaysaa hawshan ay bilaabayso ma ahan mid sahlan waa in hadda loo tababshastaa sidii ay muxuu ahaa suurtagal u noqon lahayd in ay la soo simanto maamulada kale ee iyaga xoogaa nasiibna u yeeshay muxuu ahaa helay mashaariicda hadda aan ka hadlayo wax badan uga soo rogaleen u suurtoobeen hambalyo waxaan hambalyo soomaalinimo oo walaalnimo oo kal iyo laabah oo aan ka wado dhammaan dadka reer khaatumo ee adduunka jooga gaar ahaan kuwa fiktoriya jooga caawa ee halkan nala fadhiya aan ka wado u gudbinayaa dhammaan dadka iyaga soomaaliyeed ee ku bahoobay galmudug state of somalia
marka labaad waxaan intaa in leeg u gudbinayaa madaxweynaha galmudug state of somalia mudane abdikariin xuseen guuleed arin aad u wanaagsan oo soomaalinimo halkaa ka dhacday waana waajib in la taageero inta soomaali jecla waa inay taageeraan waxaanan aaminsana inta halka fadhida inay tahay intii soomaali jecleed maanta haddii ilaahay ka dhigo taladaydu way gaaban tahay waxaan raacayaa raadkii reer galmudug dhowr jeer baan waxaan dhegaystay reer galmudug madax iyo shacabba iyagoo la dardaarmaya madaxweynahooda saddex shay bay ka dhigeen inuu siiyo ahamiyadda koowaad waxay yidhahaan madaxweyne waxaad noo dhistaa dekedda hobyo garoonka hobyo laamina waxaad ku dhijisaa ilaa hobyo ilaa gaalkacyo reer khaatimo haddaan nahay annaguna intaasaanu kula ballamaynaa madaxweynaha annagaaba idinka baahi badan waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sidii sharafta lahayd ee dadka deegaankaasu ay isugu dayeen oo isugu xilqaameen oo aad iyo aad maaragtay ay isugu dhabar jabireen inay wax dhistaan aad iyo aad baa arrintaas u mudan tahay in loogu hambalyeeyo qof kasta oo soomaaliya oo soomaalida jecel oo soomaalinimada jecel oo wadaniyana waa inuu arrintaas garab istaago waxaan rabaa wax yar dardaarana in dadka soomaaliyeed ciddii wax dhisanaysa in la taageero wey waa dhammaaday xilligii maaragtay dadka la dhibaateyn jiray xilligii maaragtay waxaasoo dhan waa laga soo gudbay hadda ummadda waxaa ka muuqda inay rabto inay midowdo wax dhisato ummaddu marka waa inay taageerto qof kasta soomaaliya haddii gobol wax noqdo soomaaliya o dhan ba wax noqonaysa haddii tuulo wax noqoto soomaaliya o dhan baa wax noqonaysa laakiin haddii aan la istaageerin soomaaliya waxma noqonaysa haddaan gobolladu dhismin haddaan isteedyadu dhismin federaalkuna ma dhismayo oo waxa weye waxba ma noqonayo marka cid kastaoo soomaaliya wax dhisata meel kastaoo wax laga dhiso waa taageeraynaa waana soo dhoweynaynaa mar labaad anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda jubbaland waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirahayaa dhammaan dadweynaha iyo shacabka iyo madaxda iyo maamulka galmudug soomaaliya ha noolaato bismillahi raxmaan raxiim runtii aad iyo aad ayaa waxaan ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo xafladan qiimaha leh ee lagu maamuusaayo amaba aan u arka inay tahay habeen farxad leh oo dhalasho wanaagsan oo aan halkan uga hambalyeynaayo shacbiweynaha iyo dowladda ka dhalatay galmudug state of somalia waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan iyo waqtigoodii juhdigoodii dabcan soo geliyey iyo sida qiimaha leh ay caawa halkan ugu soo bandhigeen inay kula dabaal degaan dabcan dadweynaha kale ee soomaaliyeed ee iyaguna maanta adduunka meelo kaloo badan oo fara badan maanta ka qayb gelaya ama ka damaashaadaya inay la qaybsadaan farxadda iyo damaashaadka ka hirgalay galmudug waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin intaas haddii aan ka gudbo anigoo dabcan ku hadlaya magaca dowladda somalilan waxaa runtii ah farxad inaan caawa idinkala soo qayb galno xafladan aad ku maamuusaysaan dowlad goboleedka galmudug state of somalia waxaan si gaar ahaan idankan uga mahadnaqaya oo aan uga salaamayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay galmudug cabdikariin xuseen guuleed waxaan leeyahay hambalyo adiga iyo dowladaad cusubba waxaan kaloan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye baarlamaanka iyo dhammaanba howlwadeenada kale ee maamulka galmudug waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo aan leeyahay hambalyo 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 aan leeyahay wanaaggii ay samaysteen wanaaggii ay samaysteen oo horumarka leh oo ay u dhisteen dimuqraatiga ayaan ugu hambalyeynaynaa tan kale labaad galmudug waxaa lagu yaqaanaa in ay tahay dadkii gumaysila dirirka marka reer galmudug waa inaysan maanta kala qaybsamin waa inay gacmahooda isu wada keenaan waxaan dhihi lahaa inaa isu timaadaan ninkii wax qaba miiskaa soo fadhiisto hadduuse dowladda ha la hadlo waa dad soomaaliyeed waa dad isla wada dhasheen waxa kale aanan inta laga sheegin caawa aan rabo inaan inta ka sheego sida dimuqraasiyadda loo doortay galmudug waa magaalo multicultural city ah oo qabaa-ilo badan deggan hal qabiil ma degno marka waxaan u hambalyeynayaa sida
loo wada qaybiyay in ay inta qabiil ay ka qayb galaan haday baarlamaan ahaan lahayd iyo haday wasiir ahaan lahayd sida ay u qaybsadeen oo wanaaga oo daacadda ku jirto. Waxaan marka hore ugu horeysa mahad u celinayaa dadkii guud ahaan iyo guddiga isku soo dabariday ee barnaamijka caawa halkaanu isugu nimid ee farxadda leh ee galmudug. waxaan kaloo hambalyo u dirayaa baarlamaanka ugu horreeya oo ahaa xubintii ugu horreysay ee galmudug la aasaaso iyo guddoomiyaheeda. waxaan hambalyada kale raacinayaa madaxweynaha ay doorteen iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirada iyo dhammaan maamulka oo dhan, dulqaadka ay muujiyeen, tanaasulka badan ay muujiyeen, inta dhimanna inay tanaasulka ku daraan ayaanu rajaynaynaa sidaanu ilaa hadda uga soo baranay. waxaan la hadlayaa jaaliyadda reer Melbourne, dadka ka soo jeeda galmudug iyo inta taageertay, waajib ayaa caawa nagu go'ay. jiritaanka galmudug iyo daacadu socoshada ay la yimaadeen inay sii socotaa annagay nagu xiran tahay. dadkii hore sheegeena horey u sheegeen ninkii lacag leh, ninkii hanti leh, ninkii dollar ku soo dari kara, iyo waxaan u raacinayaa excesska ay u leeyihiin maanta waddana kan inay gobolkooda iyo dowladdooda ay wax ka taraan waa aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay. waxaana u baahnahay inaanu indhaha kala furno. haddaanu nahay qurba joogta reer galmudug, waa hambalyo aan u direyno galmudug arrintaas ay soo qabteen. hambalyo ka bacdi waxaan jecelahay inaan u soo gudbo muxuu ahayto dardaarankii dowladdii galmudug oo lasoo dhisay. dardaaranka aan u direynaa waxaa weeye, dowladda aan u direynaa waxaa weeye in ay halkaas ka sii wadaan heshiiskii, nabadayntii, dadkii isku raajiskiisii inay halkaas ka sii wadaan. galmudug way yaraan jirtay, galmudug sidii hore maaha, galmudug way weynaatay hadda, tii yareed maahan, waa aad bay u ballaaratay. waxay u baahan tahay marka wada tashi fara badan, dadkii in la isku raadiyo, maamuladii hore oo jiray in la tixgeliyo ayaga naftigooda oo la leh xiriiryada ama xuduudaha la leh galmudug, in ay xiriir fiican wada yeeshaan, wada shaqeeyaan, inay halkaas ka sii wadaan weeye fariinta aan ugu direynaa maamulka galmudug. waxaan aad iyo aad caawa ugu faraxsanahay xafladdan lagu xusaayo soo dhaweynta galmudug inaan ka soo qayb galno annagoo reer galmudug ah ama ah dadka Soomaaliyeed ee kale ee degan magaaladan Melbourne. Soomaalidu waa naxaban jirtaa, haddaan galmudugna waxaa la dhihi jiray galmudug waxba ma qabsanay karaan, iskuma imaan karaan. caawa mahad ilaahay waxaa haddiina la yidhi war ha iyaga ha lagu daydo, say wax u samaysteen ha lagu daydo, say isku doorteen ha lagu daydo, siday isugu tanaasuleen ha lagu daydo. horta mahad ilaahay taasa, haddii awal dagaal iyo dhibaato iyo Soomaaliya iyaga ka degan wadana la dhihi jiray, horta alxamdulilaahi wey. dhammaan martidii intii isugu timid waa salaamintihiin. intii wax ka soo jeedisay caawa meeshaan oo aan hubo in qof walba wax ay u dhinnaayeen oo jeclaan lahaa inuu wax badan soo jeediyo, waa ayagana waa mahadsan yihiin. odayaashii, waxgaradkii, akhyaartii oo shaqada waday, haddaan shicibka uusan ahayn wax ay qaban kareen ma laha. sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay buraanburo iyo gabayo iyo heese ka tarjumaya maamulka ka han qaaday gobollada dhexe. waa adduun gadihiisiyo waqtigaa isguraayo iyo wixii maanta gudbooni berri way guraxmaane. mar haddii laysla goobay laysku geeyo dadkii mar colaad kala gaartay, mar hadday garrabeen oo gashi kii tabanaayay iyo kii u geystay gafkaas ay laabta isgasheen, mar hadday isla garteen inay guuli dhammaanba gondahooda dhex taallo, mar haddaan giinigeenniyo garaadkii maskaxdeenniyo guulaheen baryadiisiiyo isku geynta kaskeenniyo galmudug aan ku yagleelno, baarlamaan gudaweyn oo guddoonkiisii dhex joogiyo guuleed aanu xil saarno, aynuna aanu garab joogno.
قد كلنا وحيتاي بل أن غوشنا قبل كنا برنا قولاد من نبضبا جيجي مچوكتا مسي غافوريك إيو كوي هرا وحي قبي أياد قبي سايو دوني داد او غوشتا غلبتي مسعطا مطبان غرو ريه قرعيد مهويتا مسند قلي دحاتكي غاريق مررتا هويجي هويجي قو نمديو عابد وغم قارتين قود عداغا اضايادا قروادينكا بيلها مايز قوبتان و سلان مايز لقارتين قنتو مايون او بحو فرحال لغو قليينا ميان قور لغو قلين مدياد قلين دحاتكي غيروهو مركو يميد قلو عرد كسو عطو قلين سور دنكي سيو دباد جاي سهي ديو قدل نبا عداديو آد قارت عيال بور دمان لغو عشادي يا يعكي dan isku duubanahay dadkuna isu daacad yahay danaha noo gaara iyo dalkeenu ma baabeen cadaawo ma daaqileen culimada diinteena iyo duqowdu haday talshaan dumarku doorkooda gabin dawrsu uma baahanen ilaahay ayaa noo dooray ilaahay ayaa noo gargaaray waxba ma dooran karno waxna ma diidi karno wuxuu noo dooray guuleed iyo gacal iyo maxamed bal la dhansada walaalahay waxaan leeyahay hanbaliyo wanaag ma aha jagadu waa eed eed baad qaadeen sidii aad u eed bixi lahaydeenna ilaahay hortiis idinkaan idinku la xisaabtamayna ilaahayna waa idinku la xisaabtamaya marka kale waxaan leeyahay oo rabaa inaan soo daadigo oo walaalahay ka codsado in ay framework qaybiyaan oo grassroots ka gaarsiiyaan oo ayagoon cidna noo wakiilan ay meel walba tagaan oo information ka soo aruursadaan oo resolution ka ayay ku gaaraan oo walaalahood madaxay u yihiin dalkii barba la haystay ay meel walba istaagaan haddii aan si faahfaahsan uga hadlo micnaha galmudug markaan dhahno waa waddan la wada dego dad kala duwanna ay degaan mana aha mid ku salaysan qabiil haddaba dad bilaaadana hadday doorasho sameeyaan ama ay meel ku heshiyaan maxaa horumar lagu gaari karaa waa su'aasha waa sinaan iyo cadaalad nabadgelyada oo lagu dadaalo xuquuqda gabdhaha oo kor loo qaado isbeeshala gabdhaha galmudug isbitaallo ku filan ma laha wadooyin ku filan ma laha magaalooyin kala loo qaadaa maalin walba waxaan rajaynayaa in hooyooyinka iyo gabdhaha galmudug garab weyn la siiyo nabadgelyada in lagu dadaalo hal mid oo kalena waa ay dheer tahay xilligii maxamed siyaad barre laamiga caawad aqmuun soo gaarsiin haafu uga tegay marka biliis dowladda cusub ha soo gaarsiis caawad aq laamiga waana mahadsantihi waxaan kaloo u sheegayaa gabdhaha halkan fadhiya oo reer galmudug waddanka ayagu dhisma ka sugaya waddankii nin walba gobolkiisa asagaa jiitay asagaa ma aragtay gabdhihiisii odayaashiisii barbaartiisii dhalinyaradiisii ayaa culimadiisii ayaa darfaha qabsaday inaan santuuq samayno inaan lacag gurno inaan waddankayagii iskooladiisa iyo wadooyinkiisa iyo dekadihiisa iyo ma aragtay barnaamijyada ka socda iyo horumarka ka socda inaan wax ka qabano ayaan rabnaa waxaan kaloo leeyahay reer galmudug ha guulaysteen reer galmudug quest cadaalad isku maamula allaha ka dhigo waxaan leeyahay dadka sida wadaadada al-sunna wal-jamaaca in lala heshiiyo oo maxay ahayta si hoose loola hadlo oo dowladda dhexe ay la hadasho oo reer galmudug dowladdooda ay la hadasho oo meel fiican wax laysla dhigo ayaan maaragta codsanayaa mar kale aniga meesha aabbahay ka soo jeedo waa gobolka la yiraaha puntland aabbahay wuxuu ku dhashay magaalo bargaal yiraaho ma aan arkin weligay
waxaan kasoo ku dhashay magaalada Muqdisho isbitaalka Digfer Liira. Hooyaday waxay ka timid Mudug, waxa ayna ku dhalatay gobolkaas. Sanad walba markii iskuulka nala ka xiro waxaan caano nool ku geyn jiray tuulo la yiraahdo Bandiirad leh. Inkastoo dad badan oo caawa gobollo badan sheega aysan magaaladaas sheegin, marka xamar laga baxo ilaa Bandiirad leh aadan u aqaanaa. 18 gobol oo u dambeeyaan ku faraxsanahay. Hadda haddii shan la ka dhigay haddaan 100 noqono, still with the Somali we no different. Magaca Soomaaliyeed baan salaamayaa, madaxda galmudug isteed baan salaamayaa, badiya berri baan qabnaa xoola baaxad weyn, badiya berri baan qabnaa xoola baaxad weyn, fardaha lagu faana baan gaar u leenahay, galmudug guuleysa weli gaagadaha la marin, galmudug guuleysa weli gaagadaha la marin, galmudug nabad ku waro naxuusaara, galmudug ha noolaato dhammaan. Ugu dambeyntiina waxa ay suurto gashay inaan la kulmo dadkii kasoo qayb galay xalfadda, waxayna iga warbixiyeen dareenkooda ku aadan. Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay in ay Soomaali oo dhan ay faraxsan yihiin oo maanta kasoo qayb galeen xafladan loo dhigay maamulka Galmudug. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in maamulka Ximin iyo Xeeb iyo Galmudug inta israacaan ay hal maamul noqdaan maadaama wadajir wax lagu helo. Waxaan kaleeto ku faraxsanahay guddiga isku dubaridka, guddiga farsamada, guddiga doorashada, guddiga dadka aad iyo aad u daacad ah oo u hagar baxay maamulkan inay ka shaqeeyaan oo naftooda u hore oo qaarkood aan garanayo oon halkan salaan uga dirayo sida fiican oo ay u dadaaleen iyo hawsha dhexgalka ah oo ka shaqeeyeen. Aadna waa ugu mahadcelinaya, aadna waa ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo Galmudug, hambalyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Anaga markaba horta waxaan hambalyeynaa maamulka cusub ee Galmudug, ayaan dood meesha laga yagelilay iyo dhammaan madaxda loo doortay. Inta haddaan hambalyada ugu gudbo, waxaan wixii warhaldhila dadkii iga horreeya yiri waxaa keliyan aan kula talin lahaa in ay maxuu ahay meeshaasu wax badan ay ka dambaysaa gobollada intooda kale. Ayaan dood maraan tegi, waxaan soo ogaaday afar shay oo aasaas u ah bulshada, afartaba inay inta gobollada kale ka dambeeyaan oo ay nabaddu ka mid tahay, waxbarashadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, dhaqaaluhu ka mid yihiin. Haddii maanta maamul heshe marka Janus waxay u haysataa inay afartaba iska soo kabto, marka nimankaas maanta madaxda loo doortay waxaa laga rabaa inay afartaas ka shaqeeyaan nabadda. Saddexda kale bulshada ayaga keensanaysa, annagana inta bulshadeena kale haddaana dadka deegaankaas kusoo jeeda wax allaale wixii tabarteenna ayaan ku garab gelaynaa haddii la yiraahdo. Laakiin hana tusaano hiddeela aan ku dhaqaaqno oo maxoogaa aan kula shaqeyn karno. Intaasaan uga baxayaa. Bismillah irrahmaan irrahim. Midda koowaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii nagala soo qayb galay xafladan sharafta leh. Midda labaad waxaan hambalyo u dirayaa Galmudug State iyo maamulka sharafta leh oo maxaan ku yiraahdaa maanta maamul lagu daysada ah sidii uu dhacay. Midda saddexaadna waxaan jeclahay inaan xasuusiyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul baarlamaanba in ay wada hadal la furaan gobollada deriska, inay wada tashi la sameeyaan ahlu sunna waljamaaca. Ahlu sunna waljamaaca waxay ahayd kiigii ugu dadkii meesha hayay oo maxaan ku irahdaa aad iyo aad maxaan ku irahdaa nabadeeda u ilaalinayay ilaa sidii uu dagaalka u dhacay. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu madaxweynuhu wada hadal fiican oo sharaf leh uu la furo ahlu sunna waljamaaca oo lala heshiiyo, isla markaasna lala fariisto gobolka maxaan ku irahdaa ii sheegay dowlad goboleedka deriskeena ee Puntland, iyakana lala fariisto oo wixii khilaafaada la xaliyo oo maxaan ku irahdaa waddanka hadda gobolluu noqday maxaan ku irahdaa deris baa leeyahay, la wada heshiiyo, gogosha lasoo wada fariisto, geedkoosi la fariisto oo maxaan ku irahdaa siyaas arrimaha lagu dhameeyo. Waxaan leenahay mar labaad hambalyo. Xaflad wanaagsan ayaa ka dhacday caawa ujeediin reer Melbourne, waa baashaaleen mar walba annagu waa ku horreyn jirnay, laakiin markaan waxay noqotay inaan xoogaa dhexdhexadii aan soo galnay. Kulliin waxaan idin leenahay iyo State of Galmudug guul Soomaaliyana ha israacdo. Kaasi waa DJ oo idin leh bay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, waxaana weeye nin karti loo doortay iyo wanaag iyo xilkasnimo. Aad iyo aad aan soo dhoweyneynaa, waana ku hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo taageeraynaa dowladda Soomaaliya oo aad iyo aad xil weyn iska saartay si aad iyo aadana isugu hooshay inay maamulkaas uu hirgalo. Waxaan u hambalyeynaa halkan dadka reer Galmudug meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, alf mabruuk kulli caam. Waxaan leeyahay congratulation dadka reer Galmudug
وويلي أبتيجس قبري هابيرتيس سماها سوماليودن ما قبائل كلا سوعنا وحن قبري إله السنة كان سنة كيس إن كوجاران سن بدأ أو قير قبته وأنا مهستني نوفيسو thank you وهل كان وحن أمد إن أهم بليه and استد ك أو قل مدق أو هذا الأساسي سومالي هن ولا تملك استوي جوكت راس عصي راس كبوني نبدي عانو ها إسرعضو هن ولا تو ها قوليستو إلهي شوش كأيها النقبح هي واحد ضدك إسكو هاي استنقبي هالدة إسكو ديننا إسكو دلالنا إسكو دقانا دل كوانا الدقة وحن سلامة يا أمد قل مدق ملك استوي كنوليهن وحن لي يا همبليو همبليو حفلة دان آدا وفرحني إن شاء الله سنة كدنب إن شاء الله إلهي أن نقو قارسيو عمري يعافي ماد أمد قل مدقنا ملك السجوك تأدى أم سلامة وحن لي مدحبينا هرو أسعو قدالها وسعونين مبروك قل مدق السلامة يا دمان أمد الصومالية ميلو بي دوني دك جوغان كارهام حسلامة يا بلشوين ترير قل مدق وحن لي همبليو دولت عصب إيه قل مدق الله أساسا إلو وذرني هاي لما شعب وينها قل قدود إيه مدق وحن كلا الله يها keep up guys halkaan waxaan ka salaamayaa dadka galmudug aad iyo aad hambalyo hambalyo iyo guul assalamu alaykum aniga oo magacayga saara cali maxamed ah marka waxaan u dabaldegaynaa galmudug today marka madaxweynaha assalamu alaykum ana magacayga loo saara axmed waxaan hambalyo u diraya madaxweynaha galmudug iyo umada reer galmudug oo dhan waxaan leeyahay madaxweynaha cusub abdulkariim xuseen guuleed madaxweyne ku xigeenka maxamed haashi ee gudoomiyaha baarlamaanka galmudug ku xigeenadiisa iyo baarlamaanka iyo odayaasha baan salaamahaya hambalyo kaliya laaba ayaa u dirhaya waxaan kaloo ayagana si gaar ah u salaamahaya beesha oo gogosha dhigtay oo reer cadaado galmudug oo dhan waa salaamahaya soomaaliyo dhan ma kulligiin idin wada salaamay ilaa qaas ahaan galmudug oo halkaa xafadeeda caaw lagu hayo waxaan ka codsanayaa madaxweynaha hadda la doortay gobolada dhexe iyo galmudug insha allah ilaahay waxaan naga baryayaa soomaali ninkii boogta u dhaya inuu noqdo ilaahay subxaana qaadirka ah ku guuleysto ilaahay subxaana qaadir waxaan naga baryayaa soomaaliya tan ugu dambeysay oo asaga soo gabangabeeya nabadda ilaahay anoo ka dhigo bismillaahi caawa oo halkan aan isugu nimaanay haddaan ahay jaaliyadda reer galmudug ee ku nool daafaha dalka Australia waxay ahayd habeen bilow wanaagsan xaflad sidaan oo kale jaaliyadu isugu timid waxaan ilaahay ka rajaynaynaa sanadaha soo socdana sidaan iyo si ka badan inaan isugu nimaano guul galmudug waan salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed sababtan ayaa waxa ay ka mid tahay munaasabad bariyahan dambe isdaba joogay lagu taageeray dowlad goboleedka galmudug ka oo ka kala dhacaya dunida daafaheeda kala duwan hadii ay hal lahaayeen Yurub America Africa iyo waliba qaaradda aan joognay Australia galmudugtii hagaagtay noqolo hanweeyahay tiino hagaagtay noqolo hanweeyahay tiino hagaagtay noqolo hanweeyahay noqolo hanweeyahay daawadayaal guud ahaan barnaamijkii aanu ku eegaynay munaasabada aad u ballaarno lagu taageeray dowlad goboleedka galmudug oo ka dhacday magaalada Melbourne ee waddanka Australia waa naga inta barnaamijka waxa idin la socodsiinaya anigoo Maxamed Xuseen Abuukar Maxamed Xarbiya tan inta dib dambe u kulmeeyna barnaamij aan kaano kala kulayno la kulantay